alamiin ugu horeyn ilaahbaa mahad leh xubnaha golaha wasiirada guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada maamulka iyo macalimiinta muslim college ardayda qalin jabinaysa waalidiinta cid kastoo xafladda fadhida dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan ugu horeyn hambalyaynayaa bogaadinayaa farxadda la wadaagayaa ardayda maanta xaqiijisay himiladoodii iyo yoolkoodii iyo dadaalkoodii ee maanta qalin jabinaysa hambalyo hambalyo baan leeyahay ilaahayna waxaan uga baryayaa cilmiga aad barateen inuu noqdo cilmi naftiinna waalidkiinna iyo dalkiinnaba anfaca ilaahay inuu ka dhigo cilmi naafaca intaa kadib waxaan iyaguna u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa macalimiinta iyo maamulka muslim college oo suurto geliyey inay maanta soo baxaan horteennana fadhiistaan 200 arday oo ka qalinjabiyey caafimaadka waxaa kaloo iyaguna hambalyaynayaa oo farxadda la wadaagayaa waalidiintii soo koriyey la soo dadaalay ardayda maanta qalinjabinaysa iyagana hambalyaan leeyahay intaa kadib waxaa maanta qaran ahaan fursad weyn inoo ah iyo farxad iyo guulba inay qalin jabinayaan 200 qof oo bartay mihnadda caafimaadka caafimaadka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa ma jiro dal adduunka ku yaalla oo iskaga filaaday dhinaca dhakhaatiirta ama caafimaadka waddan kasti baahi buu qabaa inaguna waynu ka sii xag jirraa waa majaalka aynu ugu baahida badannahay guul bayna inoo tahay inay maanta soo baxaan waxaa kale oo iyaduna fursad ah oo ardayda baratay fursad u ah caafimaadku waa mihnad qaaliya waa mihnad ilaahay loogu dhowaado waa mihnad adduunka wax ku anfacda waxaa la yidhaahdaa haddaad baratay caafimaadka meel kastoo adduunka oo aad tagto waxaa jooga qof xanuunsanaya ama si kale marka loo qeexo 3 qof ee kaa hor yimaada mid baa dhakhtar u baahan marka xagga shaqada marka laga hadlayo maba aha mihnad lagu shaqo waaye waa mihnad inagu yar iyadana loo baahan yahay nin caafimaad bartayna ma shaqo beelo xagga shaqada shaqadu marka hore waa calaf waxaan doonayaa inay dhallinyaradu iyo dadkuba taa ogaadaan waa risiq shaqadu waa wax ilaahay qoray waa wax adiga kuu qoran waa waxaan la dhimi karin waana waxaan la badin karin nin waliba nasiibkiisa iyo risiqiisa ayuu helayaa ilaahayna ha baryo hana ducaysto anigoo hore u sheegay inaan in caafimaad bartay shaqaba waayeen ee dadka iyo dalkuba u baahan yihiin gurigii aad ku noolayd baa u baahan meel kale marka laga yimaado waxaanu dardaarankayga ku darayaa cilmiga caafimaadkii aad barateen wuxuu leeyahay shuruuc gaara wuxuu leeyahay itagis gaara bahda caafimaadka iminka waayaha dambe waxaa lagu dhaliilaa inay u sii durkayaan xagga ganacsiga oo matalan qofka xanuunsanaya marku u yimaado dhinaca lacagta laga eego waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan idinku sidaa u fakerin waa cilmigaad baratay waa cilmiga ugu muxuu ahaa frontiyeerka iyo asxaanka badan qofkan inaad ku dadaashaan inaad caafimaadkiisa badbaadisaan ee aydaan ku dadaalin siduu iminka caafimaadku u socdo lacagta aad ka helaysaan inaan focusku ahaan qodobka kalaan idin kula dardaarmaya waxa weeye waxbarashadu waa idiin bilow dhammaad maaha qof kastoo halka fadhiya maanta dibloomadii baad qaadateen inaad noqotaan dhakhaatiir takhasusa iyagana waa inaad niyadda ku haysaan in ilaahay idiin fududeeyana waa idinka baryaynaa ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa maamulka muslim college muslim college wuxuu bixiyaa ardayda 200% free buu ku bixiyaa iyadoo weliba caafimaadku yahay waxyaabaha aan friiga gelin waxbarashada kale free oo lagu bixin karaa laakiin caafimaadku waa mihnad qaaliya oo u baahan lacag qaaliyana lagu barto iyadoo ay saataa ayay 200% waxay ku bixiyaan free 110% waxay siiyaan wiilasha 90% gabdhahay siiyaan inkastaan anigu codsanayo in gabdhaha laga dhigo 110% wiilashana laga dhigo 90% maadaama ay ka dadaal badan yihiin
وقدامباين وحاند الله يا والدين تيارتي دخل الجبل يسقي معلمي توحصو برتبه همبليو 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 قول بعد ما تدخل الجنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.